fadhigishan iyo kontonaad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu shir gudoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi oo uu weheliyay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Seydici ayaa lagaga dooday qodobba ay ka midka yihiin xaaladda caabuqa coronavirus 7 heerarka waxbarashada dalka iyo khataraha ka dhalan kara ay dalka Soomaaliland ku soo fool leh iyo xaaladda shaqada iyo shaqaalaha dawladda oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu guddi ka soo talab bixiso u magacaabay golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa warbixin ka siiyay xaaladda caabuqa coronavirus 7 wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo xusay ilaa hadda in dalka jamhuuriyadda Soomaaliland deegaanadiisu ay ka nabad qabaan oo aan cidna lagu arag astaamaha xanuunka caabuqa coronavirus 7 lagu garto waxaa isna golaha wasiirada warbixin mugle ka siiyay xaaladda waxbarashada dalka wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska oo ku dheeraaday heerarka waxbarashada dalka iyo sidii deegaanada baadiyaha ah ee magaalooyinka ka durugsan loo gaarsiin lahaa waxbarashada dhinaca kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa ka warbixiyay khatar ka dhalan kara ayax dalka ku soo foole sida lagu xusay warbixinaha hay'adaha ayaxa ku shaqada leh ay sheegeen isagoo wasiirku xusay inay ka diyaar garoobayaan ka wasaarad ahaan ka hortaga ayaxa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland oo fadhigan goobjoog ka ahaa ayaa dhankiisa ka warbixiyay xaaladda shaqada iyo shaqaalaha dowladda warbixinta kadibna waxa uu golaha ku dheeraaday fulinta sharciyada iyo dardargelinta qorshayaasha shaqo qorista iyo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa bulshada Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi ayaa guddi uu hoggaaminayay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland u saaray inay ka soo talab bixiyaan sidii xal waara looga gaari lahaa guud ahaanba dhibaatooyinka ka jira shaqada iyo shaqaalaha dowladda iyo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa muwaadiniinta Soomaaliland guddidaas oo kala ah madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Seydici gudoomiyaha guddida wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Professor Yasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon wasiirka arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed wasiirka waxbarashada iyo horumarinta sayniska mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno wasiirka diinta iyo qafta Sheikh Khalil Cabdullaah Axmed wasiirka tamarta iyo macdanta mudane Jaamac Maxamuud Cigaal wasiirka iskaashinta iyo tiknoolajiyada Dr. Cabdiweli Sheikh Cabdullaah Suufi wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga mudane Saciid Suulib Maxamed wasiirka cadaaladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Sacad Cali Shiree